wasiirka arrimaha dibadda Norway Borge Bender oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Qaare iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada Soomaaliya kulankooda ayaa diirada lagu saaray xiriirka labada dowladood ka dhaxeeya iyo sidii dowladda Norway ay uga qayb qaadan lahayd dib u dhiska Soomaaliya oo dowladda federaalka ay u caawin lahayd kulankooda kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qaare isagoo si kooban u sharaxay muhiimada kulankooda بسم الله الرحمن الرحيم madaxweynaha aniga waxa maanta nagu soo booqday xafiiska madaxweynaha iyo xafiiskaygaba wasiirka arrimaha dibadda Norway iyo wafdi uu hoggaaminayo waxay noogu yimaadeen inay nagala hadlaan xaaladda waddanka iyo sidaan u wada shaqeyn karno waxay dowladda Norway go'aansatay in Soomaaliya ay leedahay fursad cusub rajo weyn ay ka muuqato waxay go'aan ku gaareen inay qaadaan tallaabooyin ka duwan kuwa hore ay go'aansadeen inay dowladda toos ula shaqeeyaan kala shaqeeyaan dhaqaalaha sida dowladdu kharashaadkeeda u bixin lahayd dib u dhiska dalka nabadgelyada waxaa kaloo ballan qaadeen inay ahaan doonaan waddan diyaar u ah inuu qaato tallaabooyin ka duwan kuwii hore bixiyo xoog ka duwan kii hore u dhaqmo qaab ka duwan kii hore waxaa kaloo isla fahmnay khatarta ugu weyn oo Soomaaliya hortaagan inay tahay Soomaaliya haddaanay fursadan ka faa'iideysan si ay fursadan uga faa'iideysato waxay dowladda Norway ballan qaaday inay garab istaagi doonto dalkeeda intaas ka sokow dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan u sheegayaa adduunyadu way u soo jeedaa Soomaaliya adduunyadu waxay diyaar u tahay inay wax nala qabato ay nala shaqeysato sida annagu aan u rabno dadkan in wax loogu qabto in nala kugu qabto dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa intaasoo sano ayaan ahayn dhibaato ku jirnay intaasoo sano ayaan dagaal ku jirnay ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inaad isu soo istaagtaan dalkiina sida dib loogu dhisi lahaa gacmaha isqabsataan maantaan fursad haysanaa dowladda Norway ayaa ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya iyadoo maamulka gobolka Banaadir goor sii horeysa ku wareejisay leerarka cadceedda ku shaqeeya oo wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho hadda ka ifaya Cabaas Xuseen Muuse Sab TV Muqdisho